ururka ardayda soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaalla waddanka Uganda ayaa dood cilmiyeed ku saabsan dib u dhiska dalka u qabtay qaar ka mid a ardayda soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkaasi wax ka barta. Cabdinaasir Axmed Xaaji ayaa faahfaahinta warkaasi Kampala ka soo diray. dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa dib u dhiska dalka ayaa dariiqa ku habboonayaa ururka ardayda soomaaliyeed ee dalka Uganda u qabteen qaar ka mid a ardayda soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo aqoon-yahanno ku sugan dalkan, waxaana marti ku ahaa gudoomiyihii hore ee jaamacadda Muqdisho ahna madaxa hay'adda Bariga Afrika ee horumarinta iyo cilmi baarista Barofeysar Cali Sheekh Axmed oo si weyn u la fogray mowduucan. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Amiin Barre Yar ayaa bilowga dood cilmiyeedkan ku soo dhaweeyey Barofeysar Cali Sheekh Axmed, sidoo kalena uga mahadceliyey ardayda ka soo qaybgalkooda. waxaad ku mahadsantihin dhammaan ardada qaaliga ah ee halkan isugu timid ee qaybaha iskuulaadka jaamacadaha kala duwan ka yimid, rag iyo dumar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waxaan filayaa markii la dhaho meel waxbaa lagu qabanaya ama aqoon iyo waxbaa laga hadlayaa in aad hadda kadib ahmiyadda siin doontaan insha allahu tacala, waayo waxaa laga hadlaya waa dalkeenni. Profesorku wuxuu wax ka yahay dalka Soomaaliya ilaa baagi xilihii ugu dhibka badnaa ee jaamacadda mataqaanaa waxbarasho iska daa, nin walba naftiisu lacaylaya oo naftiisa u horay in uu dalka samatabixiyo oo aqoonta ka dhiso oo agoomaha u daryeelo dalka kama dhex bixin, in badan buu ku dhex jiray. welina waa siduu ka wadaa gobol uusan wax mataqaana iskuul ka sameynin ama lahan ilaa rutin gobollada dalka meel walba uu ka sameeyey. hadda waxaad taqaanaa jaamacadda la yidhaaho Axmed University waa wax badan buu ka qabtay. Red Sea University boosaaso ku taallo, Garowe mid ku taallo, still waa weli waa shaqaynayaan jaamacadahaas. aad buan umaadsanya, waan soo dhaweynayaa isna mar labaad mar islaac soo dhawow Dr. Professor Dr. Sheekh Cali Sheekh Axmed Abubakar, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sheekh Cabdishakuur oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo aqoon-yahan Cabdiqaadir oo ka mid ah ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedkan ayaa kulankan si isku mid a uga sheegay aqoontay u leeyihiin Barofeysar Cali Sheekh Axmed. ilaah ku mahadsan. kadib waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha ardayda oo soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha badan. waxaan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa Professor Cali Dheere, falyatafadal mashkuuran. soo dhowow ardayda Soomaaliyeed ee meeshaan ku soo kulantay dhammaan, gabdho iyo wiilalba, farxad ay noo tahay dhammaanteen in maanta aan jaanis u helno oo fursad aan u helno Professor Cali Dheere oo khibrad dheer u leh waxbarashada Soomaaliya iyo weliba dhinaca dacwada iyo thaqaafada. marka aada ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye, ninkaa waa dadkii sagaashanada markii laga soo carari jiray xamar oo xamar tageen waagaas oo madiina ka soo baxay, waagii oo dadkaas haddee tigi lahay Dubay iyo meelahaas oo shaqo fiican ka qaban lahay inuu xamar ku qaatay, oo waagaasi buuqa iyo hogaamin ku-xigeenka iyo rabsho kala jirtay inuu meeshaas tagay oo mu'asasa diini soo aasaasay oo coexistent ula soo noolaa dadkan isjiidayaan oo xamar oo xaafad xaafad isku haystay oo in mu'asas oo waxbarasho soo abaabulay, taasna waxay tusaa ninkan in hadaf weyn watay, ahdaaftiisana ay ka weynayd shakhsiyadiisa isaga. he was a vision person. Professor Cali Sheekh Axmed Abuukar, madaxa hay'adda Bariga Afrika ee horumarinta iyo cilmi baarista, ayaa ka qaybgalayaasha kulankan oo u badnaa ardayga wada daraasad waxbarasho la wadaagay halka uu ka soo bilowday burburka dowladii dhexe ee Soomaaliya, marxaladihii soo maray, iyo sida xilligan wax lagu bedeli karo. ruuxii marka raba inuu dib u xusoo dhiso ood idinku ka mid tihiin, waxaa laga rabaa dhowrka tallaabo ee soo socota inuu qaado unbaa laga rabaa. qodobka koowaad waxaa laga rabaa wixii soo khaldamay jidkiisii inuu ka leexdo. haddii jidka aan laga leexanin, wixii dalkan soo burburiyay, dalkan dowlad buu ahaa, khalad dhacay oo dadku galay oo siyaasiyiintu galeen baa soo burburisay. shacab fiirsanayay oo waajibkiisii aan qabsanin baa u kaalmeeyey. ha cabsadeen, ha la dilo kulligeen, waan saqabnaa jirada. haddii marka jidka aan laga leexanin oo la dhiso, ma dhisnaanaysa yacni. haddii jidkii hore lagu laabto, meeshii hore lagu laabto, oo xataa lagu guulayso in muddo yar amni la helo oo dhaqaale la helo, may way dumi. haddana maxaa jira asbaabtii dumisay ayaa weli qaa'imah. qodobka labaad ee la rabo inuu ruuxa isbeddel doonkii la yimaado ama kooxda rabta inay isbeddel keento ay la timaado waxaa weeye inuu ruuxu dadka u sheegi karo isaguna ku qanacsan yahay manhaj ama falsafo ama qaab ama jid uu rabo isbeddelka soo socda inuu ku salayn doono. dadku marka taasay akhrisanayaan, taasay dhegaysanayaan, in baa raacaysa.
gabagabada dood cilmiyeedka waxay ardaydu weydiiyeen su'aalo la xiriira mawduuca dooda kuwaas oo dhammaantood uga jawaabay Barofeysar Cali Sheekh Axmed Abuukar, madaxa hay'adda Bariga Afrika ee horumarinta iyo sidoo kale cilmi baarista, Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Cabdurbaahin, TSBC, Kampala.